haatanna magacyo cusub ayaan idin wadnaa oo aan horay loo maqal loona arag. Xafsa dacayo weyn, Aasiya Facebook, dadka Facebooka u ka nasan la'yahay magacyada aasiyooyinka waaye, Facebookaha idin ka nasto. Shukri rundiid, shukriyey, shukriyey waa fool xun tahay, anima fool xun, maalgaa sheega maxaa ku diiday, way badiidaaba. Iqra ilbuun, canab caanooley, suusac, macgeel, dhaylo aad, maxaan ku keenaa, guriga ugu soo gargaraa xub. Faa'iza food dheer, nin miya nin, ruwayda rootiiley, rooti gaagaa maan ku keenaa, mise rooti dhaadheer, aabul guusa taagan yab. Sacdiya sabdoon, sabatul wiido, sabatul abay, sabatul dariiqi, sabatul baciidi, sab ma jirtaa, sabatul abay dhinaceeda ma laga soo mar. Zamzam salbatooyo, waa taqaaniin liidima sheegayaa, asalbatooyo. Fartuun shaaxley, adow, darmuus maan ku keenaa, mise bakeri aad taagan yaa, darmuus ii keen darmuus. Fartuuley, darmuus shaah ii keenaa ama bakeri shaahay. Dahab darbi, dahab darbi, albaabkaas lagama soo geli karaan gudhaa, darbi aan la eegaa. Ragga lama galo, waa la gelaa ragga xaa loo geli waayo maanta wax arka. Nin indha adag mudug u daa, nin indha adag mudug u daa, nin gaaban yaman u daa, nin jimicsi jecel jigjiga u daa, dhaanta le inuu dheelu rabo moogta, nin saamaleyl badan oo dhafar badan nairobi u daabti, nin been badan facebook la ogu imow, nin ilkala hargeysa u daa suuqaad cunay, nin madow jabuuti u daa raali ahaada, nin fool xumo badan jermani u daa, nin ilowsho badan oo hilmaan badan ugaandha u daa, nin qaad jecel buu hoodle u daa, nin fulay ah muqdisho u daa qarax luu ka cabsanaa dhigta u taagan, nin buufis ku qaboobay itoobiya u daa wuu sugaale, nin calaf doon ah denmark u daay. Magacayga idin dhiman mooho, waa laidin sheega asad, asad kasto waa maxaa waa asad kasto maxaa waa.